xadinta badneed u dhahay. Markuu aabbahay dhahay, aabbe waan ogahay gabadhaan inay uur leedahay, walaashaana tahay. Haddii adiga maantay aad sharafta reerka ilaalinin, haddii adi aad uurkan ku qaadanin, aabbe ayaa qaadanayo. Aabbe waxaan ku dhahay, maantay adigu og in naagtaan nin kale uur u soo yeelay, maad anigu ila rabtaa, aabbe miyaana uwad kaaga ahayn. Aabbe maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, aabbe go'aankaas waa gaaray, ka noqoshana ma leh. Aabbe waxaan ku dhahay, maantay haddii hooyaday noolaan lahayd, hooyo ani hooyaday way dhimatay. Qof walba oo socda hooyo ii ah, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Adoo hooyaday booskeeda ii joogta, si sax miiga jawaabi. Haddaa runta kuu sheego, hooyaday sidee u dhimatay? Anigoo 3 sano jiro ayuu aabbahay guursaday eeddaday. Weligay farxad layma siinin. Qolka guriga aan ka deganahay, qol kale weligay uma gudbin. Wax walba oo xumaanaha lagu soo biyey, aabbahay wax walba isoo arkaayo. Mar walba waxaan dhihi jiray, haddee hooyadaa nooshahay, dhibkaan kuma qabsan lahayn. Maanta laakiin waxaan kaa rabaa inaad hooyaday booskeeda ii istaagto. Maalin dhoweyd, aliseydii markaa wadada adii islaamaa waxay dhahdeen, gabadhii ee habarta u ahayd ninkii uureeyay ma heshay. Anigu maalmahan waxaa lay dhahayay, gabadhaasaa lagugu daraa. Hadda guriga waxaa la keenay jiif, fadhi, gabadhiiyaa rabaa in laygu daro. Adigaa booska hooyaday ii joogo. Arrintaas maxaa ka jiro? Hooyaday ana u jeeda ilanka imaatay. Wiilkaygiyo aniga wax walba waa ognahay xaafadda haddaan degannahay. Dhibaatada reerkaaga ay kugu hayaan adigu dadka uma sheegtid, laakiin waa xaqiiq. Deriska way is wada ogyihiin. Wayna xanuun badan tahay qof hooyadiisa dhimatay. Aabbayaasha qaar runtii ilmahooda hooyadooda hadday dhimatay si fiican, aabbayaasha qaar ilmaha markay hooyooyinkooda dhimtaan si fiican uma xanaaneeyaan. Wax walba waan ognahay, laakiin haddii aan runta kuu sheego, waxa ay tiri booska hooyadeeda ii joogtaa. Hooyo dhimatay booskeeda anoo leegayay beenku ma sheegi karo. Gabadhaan eeddadaa dhashay ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood oo uurahay leedahay. Xaafadda oo dhanna waa laga ogyahay, ninkii uureeyayna waa la garan waayey. Inay adiga waxay rabaan madaxa kuu geliyaan waa arrin jirto oo xaqiiq ah uuray leedahay. Markay maamadii runtii sheegtay waa soo baxay. Anuu iska ilmeynaayo war eeddadan ha ku qiyaanto, ha ku xumayso, weligaa ku xumayn jirtay. Laakiin aabbaha oo ma aragtay culudkiisa aa tahay oo hooyada inay dhimatay uu ogyahay, isaga aabbe iyo hooyo uu ku yahay, siduu naag uur leh maantay kugu khiyaanaa? Habeenkii aabbahayaan la hadlay, aabbe waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan si gooni kula hadlo. Aabbe, anigu hooyadii way dhimatay, adigii eeddadeeda isoo koriseen. Wax walba iyo xumaan walba ahaato waxaa tahay aabbahay, waxaan ahay curudkaaga. Aabbe, waxa magaalada dhan ku jirto gabadha eedda habariirta u tahay inay uur leedahay. Aabbe, gabar uur leh oo nin kale uur u leh anigoo wiilkaaga. Aabbe, siday u ogolaatay? Aabbe, haddaad ogtahay, haddaad ogeenne, aabbe warkaan soo xaqiiji inaan mustaqbal xun iyo meel qaab daran galo. Waxaa tahay aabbahay, aabbe waxaan rabaa arrintan inaad ogaato. Waxaa igu naxdinta badneed u dhahay. Markuu aabbahay dhahay, aabbe waan ogahay gabadhaan inay uur leedahay, walaashaana tahay. Haddii adiga maantay aad sharafta reerka ilaalinin, haddii adi aad uurkan ku qaadanin, aabbe ayaa qaadanayo. Aabbe waxaan ku dhahay, maantay adigu og in naagtaan nin kale uur u soo yeelay, maad anigu ila rabtaa, aabbe miyaana uwad kaaga ahayn. Aabbe maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, aabbe go'aankaas waa gaaray, ka noqoshana ma leh. Aabbe waxaan ku dhahay, maantay haddii hooyaday noolaan lahayd, maantay haddii hooyaday koonkan joogi lahayd, ilama aadan imaan lahayn, hadalkan xataa qalbigaaga ma soo geli lahayn. Aabbe, hooyada hadday dhimato, ilmaha jacaylka aabbaha u qabay meeshaas ma ku baaba'ay? Hooyada nool ilmaheeda miyaa la jeclaadaa? Aabbe, soo ubadkaagi miihi, soo ubadkaagi miihi aabbo. Anoo ilan iga qubanaysaa? Yidhi, wuxuu yidhahay, aabbahay labo, ama gurigan waa inaad isaga tagtaa, ee maanta kadib inaan ku dhalinna aan ku sheeganay. Hooyadaadna way dhimatay, dadna inaad lahayn waad ogtahay, iyo inaad gabadhaan guursato. Sidaasaan kugula soo xiriiray walaalkaygiiyo. Waxaan la socdaa qisooyinkaaga. Aabbahay wuxuu rabaa naag 6 bilood leh inuu igu daro, isagoo eeddadeeda keliya fiirinayo oo aniga uu fiirinaynin. Anigu waxaan rabaa mustaqbal inaan yeesho. Waxaan rabaa inaan hooyaday dadkeedii raadiyo, waayo hooyaday sidee u dhimatay dad hooyaday ee leedahay weligay ma arkin. Laakiin aabbahay wuxuu la rabaa xabsigii aan weligay ku jiray mid ka weynaa inuu igeliyo, si aan yeelan garan lahay inaan gurigan isaga tagaan go'aansada siday kula tahay. Way xanuun badan tahay qof hooyadiisa ka dhimatay. Aabbaha oo maanta eeddadaa warkeeda yeelaa iska daayay, aabbaha oo wanaagsan ayaan buuxin karin booskii hooyo. Walaalani, waxaan ku dhihi lahaa, tala kuu siin lahaa, intaad qalad ahaan u soo sabri karto waad soo sabartay. Waxaa raadisaa abtiyaashaa, waxaa raadisaa habaryaashaada. Waxaan hubaa gabadhoodii ka dhimatay in wiilkii ee dhashay inayna meel cidlaa ugu tageynin, si mustaqbalkaaga iyo noloshaada dambe ay u dhisanto. Abtiyaashaada iyo habaryaashaada raadi, mustaqbalkaaga si u wanaagsanaada. Aabbahana waxaa layahay, Ilaahay waxaa ugu baryaa in uu tuso
jacaylka iyo waajibaadka uu wiilkiisa leeyahay iyo wanaagga ilmahaaga inaad la rabto ee ilaahayna uu noo baneeyey dhaqanka iyo soomaalidana jacaylka iyo maaragtay ubadkaaga inaad siiso ee loo baahan. Waxaa jira aabbayaal badan aruntii jacaylka ilmahooda iyo qadarinta ilmahooda aana muujinin markay hooyada kala tagaan ama markay dhimato. Waxaan leeyahay, ubadka adiga ayaa dhalay. Haddii hooyooyinka dhinteen, idinka hooyo aabe inaad u noqotaan rabaan. Markaas maamada ama xaaska aqabtida kuu joogto, ilmahaaga ha u daayicin. Runtii intaasaan leeyahay, dhammaan asxaabteeda quruxda ee qiimaha badan, talada walaalkeena aan siinno. Waan ogahay inaad talo qurux badan dhiibtaan, waa ogahay fikrado wanaagsan inaad siisaan. Dad badan oo waxaa jira aad siiseen fikrado oo runtii maanta fikradahaas ku dhaqaaqay. Waxaan rajaynayaa inaad fikrado qurux badan sii doontaan walaalkeena, aniguna fikradda aan siiyay tahay inuu abtiyaashiisa iyo habaryaashiisa raadiyo si mustaqbalkiisa uu dhismo, aabbahana qalbigiisa Ilaahay usoo toosiyo in waxa oo maarata waxa qaldan uu la rabo ay tahay wiilkiisa. Aad baad u mahadsantahay runtii. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay, please subscribe noo saara oo noo sii share gareeya. Asxaabta kale ee nala joogta, aad baad u mahadsantiin. Sida quruxda badan aad nagu xirantiin, fikradiina quruxda badan, share gareyntiinina waa noo muhiim. Halkaa naga daawanayso waa Higsi, anigu waa Subar Carab. Waxaan leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta wanaaga. Aad baad u mahadsantiin.